waa mas'uulkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo si rasmi ah ugu dhawaaqa inuu ka qayb galayo dagaalka dalka Itoobiya, balse ma jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka galaya dagaalkan socda. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa Isniintii wuxuu tagay furmaha hore ee dagaalka, isagoona sheegay inay jiraan wejigii ugu dambeeyay ee badbaadinta Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaa soo gaadhay magaalo 220 kiiloomitir u jirta Addis Ababa kadib markii wax ka yar bil gudaheed ay ku soo jareen dhul ku dhow 100 kiiloomitir. Abiy ayaa ciidamada dowladda u diray gobolka Tigreega bishii November 2020 kadib markii xoogagga TPLF lagu eedeeyay inay weerareen xero ciidamada federaalka ay ku lahaayeen gobolka waqooyiga. Warbixinada kalena maxkamad military oo ku taala Masraata ee dalka Liibiya ayaa soo saartay xukun dil ah oo ka dhana taliyaha saldhigga bariga General Khalifa Haftar, kaas oo loo haysto duqeymo ka dhacay xarunta ciidamada cirka ee dalka Liibiya 2 sano ka hor. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaana ku dhintay duqeyntaasi. Xukunka ayaa lagu riday Khalifa Haftar isagoo ka maqnaa goobta. Horaantii bishan iyo General Khalifa Haftar wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada ee doorashada dalka Liibiya oo dhici doonta bisha December, balse maxkamadda ayaa sheegtay in xukunkaasi uu joojin karo madaxtinimadiisa. Guddiga doorashada ee Liibiya ayaa diiday musharaxnimada Saiful Islam Gaddafi oo ah wiilka u dhalay hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya Gaddafi, sababtoo ah waxaa raadinaysa maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICC. Xafiiska dacwad oogaha ee militariga Masraata ayaa sidoo kale xukunka dilka ah waxay sheegeen inay ku jiraan saraakiil kale oo taageersanaa Haftar, iyagoo intaa ku daray in xukunka uu qaadayo taliyayaashaasi iyo Haftar xuquuqdooda madaniga ah. 73 musharax ayaa Arbacadii guddiga sare ee doorashooyinka qaranka ee Liibiya waxay ku dareen liiska musharaxiinta hordhaca u ah ee tartami doona doorashada 24 Diseembar oo ay ku jiraan saraakiil kale. Doorashada Liibiya ayaa laga saaray 25 kale oo saraakiil u badan oo ku jira Saiful Islam iyo Nuuro Abu Sahmiin. Khalifa Haftar oo dagaal adag kula galay dalka Liibiya dowladda ay taageeraysay dalka Turkiga. Warbaahinta gudaha ee Liibiya ayaa baahisay in maxkamadda booliisku ay ku boorisay inay fuliyaan xukunka lagu riday Khalifa Haftar iyagoo raacaya shuruudaha. Faahfaahin dheeraada lagama bixin warkan ku saabsan xukunka maxkamaddu ay ku riday janaalkan awoodda badan oo saldhigiisu yahay bariga dalka Liibiya, iyadoo sidoo kale doorashadani ay soo taageen xubno ka tirsanaa saaxiibadiisa kuwaas oo wiiqi kara tartankiisa doorashada haddii loo ogolaado. Afhayeenka baarlamaanka ee bariga Aqila Saalax ayaa ka mid ah xubnahani ee hadda u taagan xilka ee madaxtinimada dalka Liibiya iyo ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka ah ee hadda ee Liibiya General Khalifa Haftar oo qayb ka ahaa siyaasadda Liibiya muddo ka badan 40 sano ayaa waxa uu noqday ninka warbaahinta caalamka ay ugu hadalayn badan tahay dagaalkii ka dhacay Liibiya, waxaana uu ku dhashay Khalifa Haftar bariga magaalada Ashdabiya sanadkii 1943. Khalifa Haftar wuxuu ka mid ahaa saraakiil oo qayb ka ahaa duulaankii Gaddafi uu awoodda uga qaaday boqor Idriis bartamihii 1969. Ciidaman ka amar qaata isaga ayaa la wareegay maamulka saldhigga saliidda ee ugu weyn dalka Liibiya, iyadoo ujeedadu ahaa in dalalka saaxiibada la ah ay u dhoofiyaan shidaalka dalkaasi ee qaniga uu ku yahay, waxayna saldhig ka dhigteen magaalada dhinaca bari ku taala ee Tabrug. Kadib markii uu bilowday kacdoonka looga soo horjeeday Gaddafi sanadkii 2011, Haftar wuxuu bilaabay Liibiya dadaaladiisa siyaasadeed, halkaas oo ku noqday taliyo muhiim ah oo ka mid ah xoogagga mucaaradka ah ee kacdoonka ka waday dhanka bariga Liibiya. Markii ay dhacday dowladdii Gaddafi, Haftar kamuusan soo muuqan shaashadaha tan iyo bishii February sanadkii 2014, markaasi oo qorshihiisu uu sheegay inay ahayd si uu badbaadiyo qaranka, wuxuuna ku baaqay dadka Liibiya inay ka soo horjeestaan baarlamaanka la doortay.